kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana idinla socodsiinaya aniga oo warsamo la dheere qodobadan idii ku hayo waxa qaybka Allah uu naxariistay waxa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee ummada Soomaaliyeed Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xiriyaha qaxoontiga dhadhaab ee dalka Kenya oo ka hadlay doorashadii dhawaan dalkaasi ka dhacday dadka beeraleyda ee ku dhaqan duuleedka degmada Baydhabo ayaa sheegay inay soo wajahday xaalad abaareed oo darani qoysaska ay abaartu ku saameysay ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Bursaalax oo codsaday in la soo caawiyo qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan ku soo dhawaada barse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada imika iyo haatan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan rabbi naxariistiisana ha ka waraabiyo waxa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ummada Soomaaliyeed Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi rabbi naxariistiisana ha ka waraabiyo waxa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ummada Soomaaliyeed Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi abwaan Hadraawi ayaa 1943 ku dhashay deegaanka isku darmo oo meel miya abwaanku wuxuu isagoo 10 jir la geeyay magaalada Cadan ee dalka Yemen halkaas uu ku sugnaa adeerkii Axmed Warsame Saciid wuxuuna halkaas ka bilaabay waxbarashada iyo hayaankii noloshiisa wuxuuna dugsiga hoose dhexe sare mancaamad iyo guud ahaan waxbarashada ku dhameystay magaalada Cadan ee dalka Yemen Abwaan Hadraawi ayaa la dhashay 8 wiil iyo hal gabar wuxuuna ahaa ilmihii saddexaad ee dhashay hooyadii ka haja macbuux Abwaanka ayaa markii ugu horeysay taariikhdiisa guursaday 1967 markaas uu ku soo noqday dalka isla markaana ka soo qaxay colaadii ka dhacday dalka Yemen gaar ahaan magaalada Cadan halkaasii ay isku foosareen bulshadii ku dhaqnayd iyo gumaystihii Ingiriiska wuxuuna gabadhii ugu horeysay uu guursaday magaceedii la oran jiray Muhubba Raacilmi wuxuuna ku guursaday magaalada Xamar caasimadda dalka Soomaaliya sidoo kale Abwaan Hadraawi ayaa mar kale guursaday Aashe Maxamuud Qaali kuna guursaday magaalada London ee Arliga dalka UK Abwaan Hadraawi ayaa sidoo kale hadda qabay hooyada Ismaan Buux Abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi oo maanta Hargeysa ku geeriyooday ayaa wareysi uu bixiyay intuu u noola wuxuu ku sheegay isla markaana tafaasiil kaga bixiyay sababta loogu bixiyay magac uu caanka ku yahay Hadraawi wuxuuna sheegay inuu u bixiyay macallinkiisa dugsi quraanka ugu dhigi jiray magaalada Cadan ee dalka isla markaana uu ugu bixiyay hadal badnaan magacuna ka soo tafirmay Abu Hadra abwaanka ayaa ka mid ahaa suugaanleyda Soomaalida ee suugaantisa loo bedelay afafka qalaad isla markaana ku gudoomay abaalmarna caalamiga iyo kuwa maxalliga isla markaana ay suugaantisa Soomaalidu aad ula dhacsan yihiin abwaanka oo maanta Hargeysa ku geeriyooday ayaa ka tagin wax ubada wuxuu si ka tagay hal ooriya abwaanka ayay diwaanka suugaantisa u gashay riwaayado badan heeso gabayo iyo qaybaha kala duwan ee suugaanta waxaana laga qoray buugaag badan waxana ugu caansan buuga hawaala waran oo dhawaan laga qoray isla markaana lagu soo bandhigay dhulal badan oo dhulka Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba ah buugaas ayayna ku duugan tahay suugaanta taariikh nololeedka iyo guud ahaanba noloshii Abwaan Hadraawi marxuumka ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana warbaahinta iyo ummada Soomaaliyeed bageerida abwaanka u xaqiijiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo warbaahinta la hadlay wuxuuna tacsi u diray qoyskii qaraabada iyo ummada Soomaaliyeed guud hambo ummada muslimka ee uu ka geeriyooday Abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi sidoo kale waxa tacsitaasi lamida u diray qoyskii qaraabada iyo ummada Soomaaliyeed madaxda maamul goboleedada dalka xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun wa nahdin wa gari urus imka waxa inoo gudboon waa inuu ducayno meedka iyo inaan dhammaan wixii su'aalaha ku hadana ee caalamka ogeysiyo inuu abwaankaasi dhintay isagana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa oo ilaahay uga baryaa inuu jannada firdaws geeyo aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteed waan naxdin imika cusub iclaanka dadkan waynu ogeysiinaynaa waananu ducaynaynaa wixii dhammaan ah wixii la gali doono aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaasi inuu dhamaysa dhammaan ummadda Soomaaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta suugaanta hal abuurka iyo dhammaan ummadu dhan waqti asidinaya Hadraawi ilaahay uu naxariisto innagana Allah inoo doono naxariisto ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkiisii awr khayr qabo inuu soo dhigo
السلام عليكم. ورسام سعيد علي وررك ورباهين تي اس بي سي مقالة هرقيسة. بعد أبو بكر الصديق مقالة قال كعيو أي حلفت أبال مرنا وسميجي أرضايدي لما يستطيع علون تكردوان أي محاد كاسو بحيو عبد القادر ياسين واشتون أي وركني قال كعيو نوغسو دري. معهد كابي بكر الصديق برشاد الشريعة الإسلام كي لغد عربي كي لباتنا أرضي ورما يستي شريعة الإسلام كي علوم تيدا وحي مقالة قال كعيو قبتين حفلت لغو أبال مرنا يي أرضي ديني ما تقلن جبسي واحد فعدي لبعض يا واحد كسو قيب كلي مناسبة دلقو دي رجلني علماء الدين مامل كي معلمين تمعهد كا مامل كجامعة ذا والدين أرضي يمر شرف كلا ورين مامولها معهد كابي بكر الصديق فرحان عبد الرزاق مع يا فافاهين كبحيي مرحلة دي هو معد كسوم مري يا أرضي ما انتقل انجبي نيسا واربحين كوان أو كسابسا معدك نين بدن هذا ما يشوف إذا واردين بدن أو أرددو دو أي معدك كبحين أما هذا با أي كوان كشيران أما قيبها كلا مدرسة هذين تهاي يا قيبها كلا ودكتان واشيران مركا الحمد لله كي مركا إلهي سبحانه وتعالى وحنديه كرنا وفضل الله سبحانه وتعالى ما أنت إن أنا أوفر لنا تفعدي اللباد أما قرن شمتي اللباد أنت لا أساسي معك أبو بكر الصديق قيبت دراسات الإسلامية وقيب وتفعدي اللباد وفضل الله تفعدنا تفعدي كهري سواء أملاين يا هل صنو أيا لقتشوا جامر كي بحين تفعدنا وكوي كحجي كوا صدحنا ودوي هنا يجنا تفعد اللباد أو صدحنا وقت قادو كواني كده بتشيران أيجنا إن شاء الله تعالى كوانا كوي بدلي لها ايغانا والا قرين ايغانا قرال كودي وصعدا وحان ديه كرنا مركا الله عروريو وامير الهي نو بركي و الهي سبحانه وتعالى الهي نو بركي ارضادي مقرانا ساكا بحدي وحي كسي فايدين اقون ايو مقرانا ساكا هديا لكورونا زيادة علمية كفايدين ميلها اي تغيانا وحي نقودين ارضي امان iyo magaranaysay hadii la ku reeyo bogaadin wadata ayay noqoto qaar kamid ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa wax ka dhigta macadka Abi Bakar al-Sadiq ayaa munaasabada kelmado kooban ka jeediyay al-aqeedah al-islamiyya hiya majmu'ah min al-usas wal-mabadi' al-muta'alliqah bil-khaliq 'azza wa jalla min nubuwwat wa ma ukhbira bihi al-anbiya' min al-umur al-ghaybiyya mithl al-mala'ikah wal-ba'th wal-yawm al-akhir وغيرها من الأمور التي أخبر بها الرسل بناء على ما أوحى الله عز وجل. معناته ما أن دبر السويني رتوى معناه إنه قال أعطينا فعل مع الدين يا فكر صديق أحاقيتني قيد كل هذا الدين آدي نبوه من الدنيا آخره لغض وحن ولا رفن قلنا برشاد متين سوقا أعرف في حد كل مسلمة قلبي تكف ما كفر أحسن إن ما أنت الدنيا آخر فإني ولا لي ما أنت الدنيا آخر كان آخر لابد وحب كلام برشاد دين كان سوبا ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون أهل الشريعة في رباكم أرتوي فضلا وتحيا بالعطاء سنيني حما يا لبرر أدو يأكل حتى في حاج آخر حسابنا هالدولة عملي كرين حيشود قبضه حيشود آخر صودا حسست أدو حلقا ويحوم نيسقا دمين أدو حلقا ويحوم نيسقا دمين إن عكلا مسؤولين تي علماء دي والدين تي يمر شرف تي كسو قيب كشي مناسبة دا أي أرضي ذا يمعد كبا بقادين يود الدارن الجديي هنا يا أرضا معد كقل إن شبيسي وكل يود شرع هذا براتي صدح در دارن باسين يا أخرين أوسيي أو الخرنا أنكلا در دارم هذا أنا أوعي لني صدح هذا در دارن وحوي أرتكو علمي قاد براتي ما هن علمي شرع قاد ما يسترنا يا وقيب كم إذا وبرو حال غار ومركا أنت كودي من يا هنا تسيو ديد هنا هذا ماشى كتشوتشين كتابته أنت أغلطتي أديب وقول نقطة آخر سين أنت كاد من أدبرتي أرتشتيد بالغارة كنتي نسبدل ك وكم وضع حافظة إدجان ك إيو تذكر أن أدو مهد عليين إلى سبحانه وتعالى كعبة المريو نسم الله هن معد كان أنت جارية هم مدرسة أبا أنت أردي دجاني سوا فحومنا لبعتنا أردي صدنا أردي مجاري جن حدنا بغلال أردي مريان معد كاسو كفوري انتاسو وحو برنجيا انتاسو فرع بسمي
marka waa ibdaac qofka shaqada hayay ama teedka u hayay waxaan ikhlaaska ku xiran tahay meel cidla haddii wax laga bilaabo waxba laga qaban karaa mustaqbalka macadka waxaan rajaynaynaa inuu jaamacad noqdo marka way fiican tahay inaad shareecada barataan sidoo kalena inaad barataan muxuu ahaa maadiga way fiican tahay saa u soo baxana u helo qof ka dhisan min kulli jaanib dhinac kasta ka dhisa u helo insha allahu tacaala diintana ha la barto maadigana ha la barto waxaan leenahay waxbarashada intaas kuma eka maadan qalinjibin laakiin waxa weeye dariiqii aad waxbarashada ku gudbi laheedeen ama ku gaari laheedeen uun baa laydin tusay marka waxa weeye qof walba inuu meesha uu joogo uu ka sii dadaalo qofka hadduu diiniga ka dhisan yahay inuu maadiga u sahlanaanayo kuwo kale waxaa jira aanan diiniga si fiican u dhiganin oo xoogaa hadda horroonaaday ayaga imtixaanadooda iyo kuwa kale waxa aada u cajiib badan kuwa madarasada ka baxay oo maxadiyada iyo tafsiirka iyo dhigtay ugu dambayntiina ardaydii qaran jebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen cabdulqaadir washington warbaahinta s b c galkacyo shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee dhadhaab ee dalka kenya ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka kenya maxamed cabdirashiid ayaa warkani noo soo diray dhowaan doorashaa ka dhacday dalka kenya waxaa kusoo baxay william ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka ayaa waxa uu u tartamay madaxweynaha wadanka isagoo tartan la galay rugcadaaga siyaasadeed raila odinga taasi uu kaga guuleystay doorasho weli murankeeda uu taagan yahay islamarkaasna maxkamad loogu socdo yeelkeeda dadka ku dhaqan xeryaha dhadhaab taasi waa ay uga duwan tahay oo horay hadal uu u yiri madaxweyne ku-xigeenka wadanka ayaa weli maskaxdooda ka guuxaya waana ninka hadda ku guuleystay xilka madaxweynaha wadankani kenya william ruto aynu arrimahaasi wax uga ogaano ayaa waxaa makrofoonka la dhex qaaday wariyahayaga aadan cabdi macalim magacayga waa maxamed qaadir oo ku nool xereed qaxootiga xagadheer su-aasha iyada markaan ka jawaabo dareen ahaantiida midda guud qaxootiga ee midda aniga shaqsi ahaantiida waxaad moodaa inaan kala duwannahay shaqsi ahaantiida aad baan ugu faraxsanahay inuu ruto la doorto waxaan la asleyn madaxweyne bareeshar gareeyo ama hay-adaha bareeshar gareeyo oo ku qasba qaxootigan xaqooda la siiyo qaxootiga xaq baa ka maqan xaqa ka maqan wuxuu yahay ama dibadujin la siiyo ama dalkiisa lagu celiyo inta badan dadweynaha waxay aaminsan yihin ninkan ruto inuu shartiisa wato waxaan aaminsana aniga shaqsi ahaantiida inuu faa'iido uu dunta ugu jirto dalka lagugu celiyay dhibaato ma leh annaga qaxooti baa nahay ninkii la doorto waa ninkeenni kii soo baxo waa keenni marka ruto iyo raila nooma kala xigaa laba noo wada dhasho waaye annaga ayagaana soo dhaweeyey maalintii ilaa iyo 31 aan joogno halkan saari yuusuf cali waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga dhadhaab gaaran xagadheera horta shaqsi ahaanteeda markaan iska hadlo anigoo sahre ah dantana keenta iyo duruufta qaxootigano keento horta waa la dareemi karaa duruufaha iyo colaada oo uga soo tagnay wadankeena hooyo taasi dhimalahan hadda kenya waxaan ku haysanaa nabad caafimaad alxamdulilah taas mahadda kuwaad alla ayaa iskale midda labaad dowladda iyo kuwa garabkeena qabtay hay-adaha un h c r dhammaantooda hadalkaas inuu ka dhaweynaya ila tahay shaqsi ahaantida balse hadalkaas inuu ka fiirsado way jiraan arday badan oo hami lahaayeen laag anigoo kaleeto ah haddii la dhahay in xeryaha qaxootiga dibcelina lagu sameynaya qof walba uu niijabay special ardayda iyo waalidiinta meesha danta keentay iyo duruufta u keensatay magacaygu waa leylo khaliif xirsi waxaan joogaa xeryaha dhadhaab khaasatan xerada xagardheer horta hadalkaas waa aada ugu wadnaha aan ugu haynay waa cabsi badan waa qabnay maadaama asagii la doortana oo ruutu la doortana maaragtay wallaahi waa baabuurkii aba noo wada cadba haddaan qaxootina baabuur loorigii alaynku raraanba taaganahaba dad iska shaqaysta oo hami fiican lahoo qaxootiga inaan dalka kenya dad ka mida inaan ahayn aan isu qaadan inkastoon xabsi kor ku jira kar ka bannaan aan ku jirnay haddana dad waxaan iska dhigayna maarata kenya ku nool ka mid ah marka wallahi waan ka naxnay laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inaan farxad isu keenay beddesho oo ruto hadalkii hore uu dhahay maadaama madaxweyne uu noqday mas-uulsa madax sarena uu noqdo madaxda dalka ugu soo sarreeda ka mid noqday inuu isbedelaan rajaynaynaa insha allah maxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha soo gale ruto anagoo joogo meesha xeeradii xagardheere hambaliyo aan ku leeyahay midda kale xeerayahan qaxooti waaye qaxootigan 30 sano meeshan fadhi hadalla oo yar kulkulana doog marba lagaa yar sheega hadallaha maxaan rabnaa inaad dhulka geliso oo qaxootiga maaragtay kor aad u qaado waxaasna aad tirtirto
محمود هذا نقحوتي المحقوري جاري وين نوريالي أرنتها سامر قحوتي وحوقا محاسات كبير كعسة هدي وحجرنا كل إلهي بقوك أرمها سمحال ربع أنا ما أرتي سو هذا وذا نك سحب كل وشيء أنا أرمها قال لو قلنا قطع قحوتي حالة دي سأله صعطة مال كستو أنا أنت أرتي يا يكلف دق قحوتي إنه نبت جليد كينيا يكون حجري وسودوين يا ملحوينها إن روتو أوديش هذا غير هذا نهاي وسودوين إن أنا كلا قحوتي نهاي ملحوينها كيسو قلبو أنا ما كرجع لين وكيسو قلبو أغنهاي كينيا وحنا سمي إن أما قلنا أنك هلاي وحنا هذا يو أنت وحنا إن نكره روتو ملحوينها تهاي تو أسمين كي مرأة تري قحوتي سدح بلاط هو جورو وركي أقولين نعد أنا جنت هذا ديار أمنه لكن هوي وحنا لكن وحواي ولي وحاجة جري وحنا وسعرني هذا جوشي سمحي إذا كذا جنت ما دام هذا الله لقى هاي بقولتي جوا الله هريا ولي باللور يمتطوا الأبرة وما هاي ساسا ساد محي إذا كذا جنت هاي أنا جوشي سمحي نقول جنت هاي إن وحي هراء أسئلة به وهذا نسوا وحنكر نسي نسوا سهرة نسوا دوين إلا هذا نتكلم هو إنه جيناي أسم نبجليه أسمه معناها أي نبجليه إلا هذا نبجليه وحن كرنا إن سيد أنهارنا وحيد الكائن هو مرك إلى رسالة كديق أم نبض أي دعوة أنا جا مجنون جينب لكن وحن أباهنا نبجليه سيدي وحن أركا دو جولستي أنا جانا إنه نسول دويه وحن هاي حيوتي جالس حريا كنول أو كميدة دتك كي يفجوجي مرك وحن رمنا madaxweynaha haddii ku soo baxay inuu noo fiiriyo inaan nahay baxruuxa bilaadanka xaqiiqda bilaadanka maxamed abdulshidi sbc nairobi shacabka beeraleyda ee ku dhaqan duuleedka degmada baydhabo ayaa sheegay inay xilligan soo wajahday xaalad abaareed oo daran abdullahi maxamed abdirahmaan ayaa warkani baydhabo nooga soo diray dadka beeraleyda ah ee degan tuulada Makuudo oo 7 kilometar u jirta magaalada Baydhabo ayaa waxay bilaabeen goosashada dalagyadii ay beerteen sanadkan maadaama fasaladii isxigay aysan si fiican wax uga soo go'in mar aan booqanay tuulada Makuudo oo 7 kilometar u jirta magaalada Baydhabo ayaa waxaan kula kulanay mid ka mid ah beeraleyda tuuladaas waxaana ino sheegay in aysan saddexdii xilli roobaad aysan wax la taaban karo aysan u soo go'in geeka beertay dharroog إلهي يا مهدي شكر لله من درشني يرادي إلهي نعمتي سني يراتي ما من بدر على هلا فدي هدنا قهوت كيرن لها إن دمر دمر يوم إيرن إيرن كذا ذين لا يبه داعو هيا نيبر وها ولا جبا ولا الكهاي ما كريت إلهي مرسي جرا ولا لو إلهي رب نيشان كل يتن تكرم إلهي يا قبل الله نسي آمين أنتي بق ومتنا وما مدام يلبرك الله نولاي خير شيء الله نسي ولا ما يواها ومدو ميكين باي فصل كان والمسيجي أوين باي هان سنارا غاسان وسبولكم ايران كي غوي هاشم براي امهيت دوغاغا اين دير اد الله يا ما حد دب كلام ما قبن انت الله لي ما حد يو قبن الله رويس والجرول لي واين الله نسي تان كلا هدا واده بير ابار اي روب شي يرادي سبولون لهاين مسيغيديا اغاره جيك انوغي باهن ناد لي كتو مكورن سور لي كو كريان هكا دواده نيبدي في اغنا كدواده ماغاسن بير لي هايتي أنا ماي بيرلي هاي لباتن إسيت تني بيرتهاي. تومن إيو إلهي كجنا يا الله مسنن سياد بره إبه برصداي أسكريه هاي. أنتي أنا ده بيرتهاي سني ألكون والكون بهرب ماي مر. كريت نولا لي إلهي دولة روي سجرت إلهي أقرب مال وعيا لكن والإلهي نينقر هرب مجفن. هل كانوا ساسس كو إف إيه لنا بيرتنا تنعى. بيرتون هرسو ولا لو دلون kaya misigi ilaahay qabe dhulun kaya ka taabaday iyada oo dadta geed gooy dhulka anamilihi walaala isi hoorsu ilaahay ma hada tuugday walaalo dhulun kaya qabe ilaahay roobshay qabe manar ilaahay leey umad aan qaburdo ay tahay anin nasiib kaya qabe masaakinta ka noolashaday gooti aha raashin ma qabo wal aan haysid male red islaam umad aan amad beeray horto beeray aynay unu beera ka noolay jarnay gaal ilo qabe jarnay bilaad hormo koyna geek rafaatagna ilaahay sabaniin gaadiree adiba adab la kan ah ilaahay kasiyay dhulkayna ku tabay lambaha gali aha walaal dhul si ay raysaasad u leeyisi hoorsi leey wa musuun ku tuugday reed ilaahay roobshay ni yaraad isoo wiinyan imiga araga doon inaadan lahayn dhulkiina aan lahayn beerogina hada sanadka sada nagade beerogina sii nagadeen may marka kale hada hamaali qorkiin qorsheysa maadaama beerogi hada walbakiin ka banay beerta ibrete hada may in qorsheysana hoob ilaahay horti ilaahay roos wal jaro liin gafane
هأيده سمفلك دنيا الصومالي جيك كنول أنا أرتى شقدي أنا قردي بيرلي واه بيرنا تم بايا ده هرابته هو بان شقق كلام بها نهر ميركو بلا هو بان لاينة خد إله رئيس والجنرالين وعينة ومدنا هو محمد أنتي بيجيك باهن أنتي درجن أنتي باهن عبدن دتك باهن عك جرنة خد ماي فضانة إني أون جرجال إله رئيس الجنرالين وعينة إني ومدنا هو محمد أنتي بنا طان تجرجال كهل نو فضان بيرتان ميجا قيس عمل كنول أو كتير سنة بيرتون ماي كتير سنة تي أفرقوس سدي جاركية تو أن إيه أولادهم يكو هو إيه وكنوليت كل إلهي بس هو إلهي روب شيء يراده أمرك إلهي الله ريت كل والإلهي روس جرولين وعيان ما يكون لي ماذا ما هذا قار والير يرلا أنا أرجع يوسف بقولك روجا هذا لما لور أو هافاف أو هاني بريز كلي كجد جاي أو هيك كجدي والكلام يندم بيهار لي بين لمن ريت هذا سيدي راضي ما يبغى سيدي سألك أمي هان يعني إلهي سي إله وذي ما هذا والله ها أول نما يكون لي جرتي بيرت أول هرو هوب أرنت تومن جادت سياد جادت سقال جادت أكو هالجري هذا جيك ما يبغى تيجي أنت إني هذا هاف كوه لا ما هاف أو لا هاف ريسة إني أنا كوه إلهي دولة قدري أمرك إني إلهي عليه الحمد لله سيد إلهي ولا في إله مدي هور جد جرتي مدي هذا متعس مايا هور إبت كي مجند سيد فوستي من كي إنك جرت فوستي عليه كبوش دايان آه هذا جيك لما ذا هاف هذا شيء قايته قويته أنت جيس إدلي جيه هوب إن جان يابا هبوق لي إيران شمبري هو ناي ما يلو كل فروه هالا idda hooban jeey in jigaan hooban jigaan reed arinyo leeyin aan buuray meel kale leeyin gibdaa umle dadka beerleyda ayaa waxay la daala dhacayaan abaaraha wadanka ku dhuftey ayagoon hadda maqin biday inay soo galaan magaalooyinka waaweyn si ay nolol wanaagsan uga sameeyaan maadaama markii hore ay ku noolaayeen miiga abdullahi maxamed abdirahmaan sbc tv magaalada baydhabo isbitaalka gaalkacay medical center ayaa xurun cusub waxa uu ka furtay magaalada gaalkacay Abdulqadir Yasiin Washington ayaa warkani markale gaalkacay nooga soo diray waxa maanta si rasmi ah loo daafuray xarun caafimaad oo qayb ka ah isbitaalka gaalkacay Medical Center GMC qaybtan labaad ayaa laga hirgeliyay gudaha magaalada gaalkacay furitaanka qaybtan cusub ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir hore Marwa Cashagele gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug dhaqaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyntii Dr. Abdulqadir Maxamed Jaamac dhagacade ya faafayn ka bixiyay xaruntan iyo adeegyada bulshada u qaban doonto in aanu anoo yaani fulineyna baahida ma taqaana umadii bulshada baladka gaalkacyood in aanu halka aanu centerka ka soo bixno dantaan kale inay waxaan u soo dhawaano patientiga waxaan leeyahay laakiin anuu yarahay waa in ka maxaa la yiraahdaa waa in ka ها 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 ekorte gidale aan u soo maray dhibaatooyin badan sida aanu u organize gareyno ama aan shaqulkaas ama service kaas aanu fulino wasiir hore Marwa Cashagele diiriyay sidowaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland Cabdinaasir Sheikh Ibrahim iyo dhaqaatiirti kale ee ka soo qayb gashay daafurka xaruntan cusub ayaa soo dhaweeyay furitaanka GMC Baranjito oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Galkacay runtii waa soo dhaweeyna waa ku faraxsanahay horumarka magaalada waxaad moodaa inuu sii badanayo farxad bay noo tahay waxyaabaha noocaan oo kala markasta oo la furo waxaan ku codsanaynaa dhaqtarka muxuu ahaay dadku iska dhibaateysan yahay bulshadu muxuu ahaay aad bay ugu baahan tahay adeegyada muxuu caafimaadka ugu baahan tahay haddana ma haystaan muxuu ahaayay wixii ay ku iimaan lahaayeen si marka ay u yimaadaan isku daaweeyaan waxa loo baahan yahay bulshada in loo dhimriyo waxa loo baahan yahay in adeegyada qaar kood ama wax laga dhimo ama free looga dhigo waxyaabaha ay ku farxaan in loo sheego dadku waxa laga yaabaa GMC in qaar kood aqoonin laakiin Dr. Abdulqadir dhagacad isbitaalka kulaha magaalada banaankeeda oo dadka qaarkiis ay gaari waayeen gaad transportation ayuu dhaqtarku soo dhaweeyay gaar ahaan bukaan socodkii ariga marka Soomaaliyeeyo
وكان صعودكي يقيمه كل دوانا بارستا بالمناسبة رنتي والوسيع عيمة يا وزارة عفمات كدرس النقطة طارق صدوا حرنتي يعني بعد تمد حفيز كوزارة عفمات قبل ك سدات كأو برتان إن شاء الله حنا نتطارق هذه وتيم كأو مسنتين رنتي وحيتا فرحة وين إنك سوق يبقله adeegan bulshada loo soo dhaweeyay oo markii hore lagu qaban jiray isbitaalka dhagacado oo magaalada xogaa ka baxsan haddana la keenay magaalada gudaheeda waxaan rabaa inaan iraado waa mahadsantihiin bahda GMC iyo doktorka professor maxamed jaamac abdul qadir aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bulshadana waxaan leeyahay hadda waa la idin keenay waliba cudurrada ma aragtay degdega emergency ga oo cardiology oo kale cardiology waxa laga wadaa cudurrada wadna qofka haduu ama gaari raaci karin ama uu soo lugayn karin magaalada gudaheeda loogu keenay waxa la rabaa inaan ka faa'iideysano gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa dhankiisa munaasabada hadal ka jeediyay runti sharaf bay ii tahay aniga afka maamulka gobolka Mudug ku hadlayaa maanta inaan halkan xaruntan cusub oo isbitaalka GMC ama dhagacade oo magaalada gudaheeda ka furtay inaan xarig jirkeeda qayb ka noqdo saad ogtihiin tor dhagacade sodonkii sano ugu dambeeyay oo dalku burbur ku jiray wuxuu khibradiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uga faa'iideeyay bulshada Soomaaliyeed bulshada Puntland gaar ahaan kuwa gobolka Mudug waan ognahay runtii samafalka iyo dadaalka iyo waxtarka uu ku soo kordhiyay intu halkan joogay waxaan leeyahay toor aad iyo aad baan mahadsantahay adiga iyo saaxiibada iyo khiyaartii muddo aad kula soo shaqeynaysay walaan ogahay duruufo adag xilli lagu jiray inaad dalkan isku daydeen sababta bixintiisa iyo dalka bulshada ah oo dadka ugu tabartay oo ay ku jiraan dadkii barakacayaasha ahaa iyo ku jiraan dadkii abaareysnaa ay ku jiraan dadkii magaalada iyo dadkii barmageedada ahaa inaad ugu adeegtaan si kastoo aad awoodi ka dhaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa kuma hadsantiin ugu dambeyntii Dr. Abdul Qadir Dagacade iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay xagjirka xaruntan cusub ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay isbitaalka GMC qaybtiisa labaad Abdul Qadir Washington warbaahinta SBC Galkacyo qoysasku abaarta ku saameysay ee ku dhaqan deegaanka hoos yimaada degmada Bursaale ayaa codsaday in la soo caawiyo Ahmed Shaaciro ayaa warkani nooga soo degay degmada Bursaale deegaanka Xuraan oo qiyaas ahaan 16 km u jira degmada Bursaale ee gobolka Mudug ayaa waxaa soo food saaray xaalad biyo la'aaneed iyadoo ay saameyn weyn ku yeelatay abaarta ka jirta gudaha Puntland waana deegaanka badiyaanba isugu yimaadeen dadka ka soo hayaamay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee Puntland iyo Galmudug deegaankan oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata isla markaasna aan iibsan karin biyo iyo baad intaba ayaa mar aan maanta booqanay waxa ay markaas qeyla dhaan ka muujiyeen in baahida ugu badan deegaanka ay tahay dhanka biyaha maadaama biyuhu asaas u yihiin nolosha bini'aadamka dadkani ku noola deegaankani Xuraan ayaa waxa ay codsi iyo caawimaad degdeg ah biyo iyo baad intaba u direenaya Allaah ka soo koob dawladda Puntland hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah qurba joogta iyo dhammaan baah dadka muxsiniinta ah waxana hadaladoodii ka mid ahaa meesha Xuraan la yiraahdo xoolihii Soomaaliya joogay baa dhooban waxay soo aaday geed bay leedahay geed baa la isugu yimi geedka gudda la yiraahdo ninka yaqaan baa yaqaan baa wadanka ka dhow iyo dhir maanta waxa dhir ku noosha xoolo ku noolaan karaan tuulada Xuraan la yiraahdo ayaa jirta ayadeena xoolihii hadaysan biyo helinin hada gudna wax tarimaysa geed kalena wax tarimaayo waxaanu codsanaynaa si degdeg ah waxaanu ku codsanaynaa mas'uuliyiinta hadday heer madaxweyne tahay hadday wasiir tahay hadday gobol tahay hadday degmo tahay waxaanu ku codsanaynaa ceel degdeg aanu ku codsanaynaa ummadda joogta oo soo guurtay qaar baan booyad ma ahe waxba dhaansan karin kiishka nicda bariiska gadan karinin waxaanu nahay dadka anagu abaarikeentayda ah ee ka yimid ama golol ama ayl ama carre ka durugsanba dadkii ka yimid baanu nahay oo guurtada ahaa waxaanu meeshaan ugu nimid walaalahayo deggan Xuraan meel la yiraahdo markaan waxaanu tan ku qaybsanaynaa ninka deegaanka u ah meesha oo aanu ugu nimid booyad uu soo dhaansho baraagtiisa ku shubay yaanu hadda qaybsanaynaa oo tan geysanaynaa waxaanu codsanaynaa meeshaan matoor bay u baahan tahay laakiin waxba wixii ka soo horeeyay dadka guurtada inta matoorka loo qodahayo waxaanu u baahanahay raashin waxaan gadanay waa weynay xoolo waa arkaysaan sawirkooda waa u jeedaan wax la gadanaya ma leh wax macmal oo la qasho abaar baan haysa xun Ilaahay baan naga bixin kara hadii aad dad wax kalkaalayatiin ama wax qabanaya
waxaan u baahanahay matoorna inaad meesha ka qodaan booyad iyo biyana noo soo horumarisaani ceel ma leh baahida kale baraageeda anke waa bacaad oo biyo fiican kee ma galaan midda kale waxa weeye caafimaad iyo h m ma leh iskuul ma leh baahiyahaasoo dhan markii laysku soo xoriyo nin baa waxaa la yidhi laba baahiyo tee kuu daro bal salkaan dhiguu yidhi annaga biyo war biyo yaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay wixii mudug ah wixii aqoonyahan ah wixii hay-adaha puntland ah wixii heer madaxweyne ah annaga waxaan ba leenahay waaba nala iloobay xagga biyaha waxaa jira dad badan oo ka soo guuray deegaamo kala gedisan sida galmudug puntland somaliland kililka etoobiya dad ka soo guuray ayaa meeshaan isugu yimid afargeesooda baahidii biyahaaneed oo annaga aanu qabnay bal waxaan ka kaalmaynay iska daaya dadkii booyadii baa wixii haatan loo soo dirikii wixii laga kaalmaynkay ka dhibicsaday dowladda iyo hay-adaha maxalliga waxaan ka codsanaynaa sida degmada buursaal waxaan ka tirsannahay galdogob gaalkac iyo gobolka madaxtooyada dhammaan waxaa hay-adda baasaweyn waxaan ka codsanaynaa biyo deg dega matoor inaanu helo waxaanu haddii lahayd maayo ka codsanaynaa puntland iyo dadka madaxda iyo haddii lahayd maayo degmada ama gobollada ama haddii lahayd madaxweynaha puntland in baahida jidha oo maanta taalla oo deegaanka maanta ama ciid ama haddii lahayd maayo xuuraan annagu aanu kuwaan ku joogno ayaanu cabashadeeda weeye waxaanu ka hadlayno waxaana u horeeya waxaa weeye biyo la-aan wax la yidhaahdo waxaanu warta u horeynaynaa inaanu haddaanu heli karno naloo heli karo oo maaragta ay arrintaas suurtageli karno in la helo matoorka degmada iyo deegaanka iyo gobollada iyo puntland intaba maaragta haddii lahayd maayo aanu uga codsanaynaa in maaragta matoorkaas haddii lahayd maayo aanu helno daawqadayla qodobkaasi wuxuu gun gunaanad ee gabagabo ahaa warkii caalamka wuxuuna idin ka imanayay warku telefishinka s b c xaruntiisa magaalada hargeysa waxaana idinla socodsiinayaa anigu ah warsamo laadheere warka warka xiga intaynu isugu iman doono oo warsamo laadheere iyo barbaarta s b c oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh